aad qalad yar uu ilmuhu samaynayey, tusaale wiilkaagii oo sigaarka cabbi baad aragtay, gurigaad ka cayrisay, berri isagoo khamro cabbi buu kuu imaanayaa. Maxaa jira kuwa khamrada cabbi u tegay, iyagaa soo dhoweeyey, guriga waa looga yeerayaa. Marka arrintaasi walaalayaal, guryaha in maanta ilmaha laga cayriya wax shaqaynaya ma. Tayib, waxaa kaloon shaqaynaynin waxaa la yidhaha tadakhulu alaakhariina fi tarbiya, awowgu inuu tarbiyada qaybo ka mida maanta soo dhex galo, qaybana sax weeye inuu soo dhex galo. Maxaan ka wadnaa? Awowgu wuxuu ogaan jiray ilmaha oo hadduu wax sameeyo la dilo, ilmaha oo guryaha laga cayriyo, intaasuu yaqiinay. Laakiin ma ogeyn ilmaha oo sidana maanta ma garanaynin. Marka dadka garanaya tarbiyada iyo waddamadan wax ka fahmaya waa in loo daayo. Waxaa laga yaabaa waalidka aabbuhu inuu maanta uga tarbiyo fiican yahay awowga uusan fahmayna waxa meesha ka jira, laakiin awowga waxyaaba laga qaadanayaa jiro, in laga qaatana ay fiican tahay. Waxaa ka mid a shujaacada iyo geesinimada, waxaa ka mid a karamka iyo deeqsinimada. Inagu maanta deeqsinimo ma naqaano, soo ma? Guryaheenna waxba lagama martigeliyo. Laakiin waagii hore reerka ardaagiisa iyo hortiisa waxaa fadhin jiray dad martiaba mar walba iska fadhin jiray. Waxaa laga rabaa awowgu waxyaabaha u yaqaano. Waxaa ka mida runta ayaa ka mida, marka umuurtaana awowga ayaa looga dambaynayaa. Tayib, waxaa ka mida waxyaabaha khaldan ilmaha oo loo diro meel aan ahayn magaaladaada inaad tiraa wax ka soo baro. Waa teenager, waa ilmo yar oo muraahiqa, waxaa tiraa kolleejka magaalo hebel ka gal, halkaa jaamacadda ka baro, iskoolka meel hebluu ilmihii ka dhigtaa, ama waddan kaluuba ka dhigtaaba. Ood ogtihiin waddamo kalaa ilmaha loo diraa. Ilmahaasi waxaa weeye mafaasid tiro badan iyo mujtamacan iyo bulshadan aragteen ee wada qaawan, ee dhibaatada samaynaysa, oo akhlaaq xumada ku dhaqmaysa ayuu dhinac ka raacayaa. Marka iyaduna waa arrin khaldan weeyaan. Qaladaadka kaloo ilmaha laga gala waxaa ka mid a hooyada in la xaqiro. Aabbuhu hadduu hooyada xaqiro, ama hadduu aflagaadeeyo, ama haddii uu canaanto, ama sidii waagii hore la samayn jirayba hadduu dilo, hadda laisma dili karaan u malayne, haddiiba uu dilo, umuurta noocaasa ilmuhu wuxuu ka qaadanayaa dhaxal. Laba arrimood buu ka qaadanayaa, waa inaad u fiirsato labada arrimood. Labadoodoo marka la isku geeyana waalidka oo aabbahabaa khasaare ku qaba. arrinta koowaad, inuu u maleeyo ilmahaagu marka arto hooyadii oo la canaanayo, la aflagaadeynayo ama la dilaayo, inuu u maleeyo hooyadu wuxuu fahmayaa inay tahay qof tabar daran oo daciifa oo u baahan in la difaaco. Hooyada waa in la difaaco. Ilmahaagii wuxuu gelayaa marka inuu hooyadii kaa difaaco oo dagaal uu aabbaha ku sameeyo, ilaan hooyadii oo kaa tabar daran baad dilaysaaye. Arrinta labaad oo ilmuhu meesha ka qaadanaya waxa weeye inuu u maleeyo hooyadu wax la dilo un inay tahay. Mar walba odaygu hooyada waaba aflagaadaynaya, cunuguna wuxuu u maleeyo hooyadu wax la aflagaadeeyay inay iyadu tahay, isaguna berri aflagaadu ku bilaabayaa. Qaladna inuu ilmaha looma fahmi, maxaa jira aabbihii baa waxaan samaynayay. Labada arrimoodba marka la isku darana aabbaha khalad ku qaba, isagaa khasaare ku qaba. Ilmihii ku caawin lahaa, ku garab istaagi lahaa, waxaa weeye dhinacaagi waa ka baxay. Marka walaalayaal, taasina waa khalad kale weeyaan. Qaladaadka kaloo ilmaha aan ka galo waxaa ka mid a asdiqadiisa iyo saaxiibadiisa inaan la ixtiraamin, waa khalad. Waa in aabbihi iyo hooyadu ay ixtiraamaan ilmahaaga. Saaxiibadii waa inaad ixtiraamto weeyaan. Wiilka wiil baa la da'ah, gabadhana gabadh baa da'a la ah. Dadka aan ka hadlaynee la ixtiraamaya kuma jiraan. Wiilal iyo gabdho xiriiraya oo xumaan ka xiriiraya, kuwaasi meesha kuma jiraan. Ama ka mid ma aha kuwo xunxun oo iyaguna ah ilmuhu uu ku farax xiranayo, kuwaas waa inuu ka celiyo, waana inuu u sheego sababka uu uga celinayo. Tusaale haddii aan soo qaadno waxyaabaha khaldan ee waalidku samaynayo, taleefan baa loo soo diray wiilkaaga, wiil kale usoo diro saaxiibkiia, ama gabadhii baa taleefan gabar kale usoo dirtay, isagoo maqlayu wuxuu leeyahay ma jooga hebel, wiilkiina wuu dhagaysanayaa, ma joogu leeyahay, ama gabadhii hebelaayaahid ma joogto.
قف كلا سو حريرنا قف في عنوي المي أرنتاس وكحمانا يا داوع وين بين أوجي سنة يسا دوانا وحو جليا أذيك الدوام مرسوك وقصمين لها سدو أول حرير لها مر والبدوام مر وقصعنا يا هوشيسي بيننا وبرنا يا أو وحو برتاي وعاتري مجوغا أبيه مجوغا تلفون بالا صدري أبيه مجوغا وحاد كتير هذا بعد هذا هاي مجوغا كده هذا نوشي غي قارو حالا شيء أبيال كي هو يوين كورنا هاي يو ويهرو دا كده ويهرو دا وين سوجي دا ويلا ساو شيء غيس أما أبيه بقول له ويهرو دا كده كسول يعني جي ويهرو دا بريم حب برنا يا وحن وحصل الله شيء غي نيتا هدي لكن صاحبها الماء الله صحيح لك وحن حن هديهين وصح أبي هو يدين التلفون كسيدن لكن وإن أشيغان ويرادان إن الله حريرتو قبرده هبلايا مؤقلي أما ويلك إن الله حريرتو مؤقلي داد حن حنوي أذيغان حمام بكو برايان إسكا إلالي إن ليراد مارك أرنت النوع عاسو ولا ليال وحلو بهاية أستقادة إيا رفيقة وناكسن إن إلالي أيا لو بهاية رفيقنا رفيقه وكضيرا قفك قفك صاحبك وكضيانايا وحالا وحو سمعي أيو سمعينايا وحاكمي ذا إن شاء الله تعالى أنكسوا قبقبينينا خلداتك اللي قال إلمها وحاكمي ذا إن ضربك أمدلك وحال اللي يريه هذا اللي سمعي إلمها اللي الدلو صحن اللي الدلو أما توحيد وضرب وحل إلى الله سمايو أو دلك نفتي سيادو وحير سمايو يادو وح وين سمايو يادو خلاص أنت أردن بحل نوع لو ولد درو المية أتسحن ولد دشوا ولا ليا القصة ليا بكير دعائي أو وح دعائي والله يا وح كملا أبو ويلكي سيد لي مركز سدو أجرعي ودلاي مركز دمنته إنه حرق أنتو سوق قاتب والله ولا جعمت كحري labada gacmood intu ka xireeb uu guri meel dheer ka soo laalaadiyo halka ku xiray ilmihi muddo badan buu meesha ku xirnaa aabayga fur u samcu noqon maaye markii dambe wuu u yimid oo wuxuu damcay inuu ka furo haduu yimid waxaa dhacay inuu dhiiggii dhiigroor wixii loo odhan jiray dhiiggii wiilka inuu kala xirmo dhakhaatiir baa loo yeeray dhakhaatiirtu waxay sheegeen إن لبلا جعمود إلا جويو موجي أين فائدة لهين معاجر الجعمي وحرمين دي جيبا كحرمي وحيدا هو إن جعمها الله يشره مركي ودم بس واحد تكتين لبدي جعمود لجويو عنقي مركي لبدي جعمود الله يشري يويل كيرا والمير وحب جرنين يا واحد اللي يدي أباها بس إذا كوجس مي وحليا مرك أبو gacmaha iiso celi mar dambe wax sameyn mahaye mana garanayo wuxuu ku hadlay aba gacmihi iiso celi wuxuu uma u arkaa waxa bii ka qaatay inuu loo soo celin karo waxbana ma soo celin karo xilliga wax ma qaban karo waligi waalidkaas maxa waligi oo waxa ku jireysa inuu mar walba xasar iyo qoomo ma wax la yiraahdo marka walaalayaal haday dhacdo ilmaha in wuxuga la edbiyo wuxuga akhlaaqda la baro waa lagama maarmaan لكن إلا دلماءها مرك إن شاء الله تعالى محاضرة إن أنت سنكسو قبقبينينا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين.